جمعه وناكسن دا وضيال كسو دواد وراركينا دقالا آدقو كسو دا قده مقالة دا قوندر عاسمة دا قديمي جاه قبل كامحار دا موغالو براها برشد الله صور ديگي او موچين ايا دقالا مياشا فانو او قده مقالة دا كد دقالا ميا وحاكالو آن ادين لو داقي دونا دا وضيال ميلاها اي قبصدين كوح دا حاك جير كامحار دا فانو ku kacsan dawladda dhexe ee dalka Ethiopia isbitaalka guud ee Gondar dhaawacyadu banaanka ayay daadsan yihiin meedadka magaalada gudaheeda yaalana aad ayay u tiro badan yihiin wayna adag tahay inaan idin la wadaagno muuqaalada halkaasii ka imanaya dawladda dhexe ee dalka Ethiopia oo TPLF ta ka codsatay in dagaalka ay soo gasho sida ay ku warramayso warbaahinta amxaaradu gudahaanba waxaan eegi doonaa xaaladda gobolka amxaarada sida idin muuqata dadka lugahooda ayay ku baxsanayaan wixii ay awoodaan ayay horay u sii qaadanayaan xarumihii dawladda ayaa la boobaya ma jiro wax duulimaado ma jiro wax isu socodo guud ahaanba gobolka amxaarada ayaa isku dhex yaacay waa yahay daawadayaal aan ku bilownay gobolka amxaarada ee dalka Ethiopia ayaa galay xaalad qallafsan dagaalada ayaana ku faafay gobolka oo dhan maamulka gobolka amxaarada ayaa sheegay in kaliya haatan ay maamulaan caasimada gobolka amxaarada ee Bahardaar dhammaan gobolladii kale ayay sheegeen inay kala wareegeen kooxda faano ee ku kacsan dawladda dhexe ee dalka Ethiopia dagaalada adagna haatan kula jirta muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya sida loogu dhex dagaalamayo magaalada Gondar oo haatan dhinacyada ciidanka dawladda dhexe iyo sidoo kale kuwa ka soo horjeeda ee kooxda faano ay magaalada gudaheeda ku loolamayaan sidii mid waliba uu kan kale uga riixi lahaa gudaha magaalada ayaa la sheegay inay daadsan yihiin meydad badan halka isbitaalka magaaladana ay buux dhaafiyeen dhaawacyada isla markaasina ay dhulka daadsan yihiin dhaawacyadaasi ciidamada Ethiopia ayaa la dhibtoonaya dagaalamayaal dhar shacab xidhan oo daaqadaha guryaha ka soo tooganaya ciidanka dawladduna waxa ay awoodi laayihiin in ay tallaabo rogaan gudaha magaalada Gondar maleeshiyada faano ee dawladda la dagaalamaya ayaa inta badan la wareegay magaalada Gondar waxayna qabsadeen saldhigii ciidamada dawladda dhexe ay ku lahaayeen magaalada Gondar iyo garoonka diyaaradaha kooxaha fallaagada amxaarada faano ayaa lagu soo warramayaa inay hadda la wareegeen gacan ku haynta taliska weyn ee qaybta waqooyi galbeed iyo sidoo kale garoonka Azeez ee magaalada Gondar waxaana la sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin boqolaal dagaalyahamada kooxda faana waxaa kaloo jira duqeymo dhanka cirka ah oo diyaaraduhu aysan ciidina wadin ee Bayraktar ay la beegsanayaan gudaha magaalada Gondar iyo meelaha ay kaga sugan yihiin kooxahan xag jirka ah ee faano dhanka kalena sida ay tabinayso warbaahinta amxaarada Abi Axmed ayaa ka codsaday Tigreega iyo TPLF in dagaalka ay soo galaan si ay dawladda u caawiyaan ninba waa markiisa ee Tigreega oo ciil iyo caro hore u qaba amxaarada ayaad moodaa inay fursad aad u weyn u arkaan wicitaanka dawladdu ay u yeedhay haddii ay dhab tahay gabra saadiq taliyihii hore ee ciidanka TPLF iyo ibraahim julla taliyaha guud ee ciidamada Ethiopia ayaa ka wada hadlay arrintaasi sidii ay tigreegu u soo geli lahaayeen dagaalka una caawin lahaayeen dawladda dhexe sida ay ku warramayso warbaahinta amxaaradu madaxweynaha amxaaraduna waxa uu si cad u sheegay in gobolkii amxaarada intiisii badnayd aysan gacantiisa ku jirin wuxuuna warbaahinta u sheegay in maamulkiisu keliya uu ka taliya magaalada Bahardaar haddaba daawadayaal waxaan idinku dawi doonaa codka muwaadin soomaaliyeed oo aan magaciisa qarinay oo inooga warramaya xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Gondar iyo sida uu xaalku haatan oo aan idinla hadlayay yahay new magaalada Gondar laba maalin shalay iyo maanta ilaa xalay dagaal waxaa ka socda aan hal daqiiqad istaagin buurta ka koraysa magaalada oo hareeraha inta badan magaalada Gondar waa buuraha ku hareeraysan marka buurahaas dagaalkii ilaa shalay ka socdeen xalay baa habeenimo gudaha lasoo soo galay magaalada meydkii ciidamada militariga jabhada faano iyo shacabka weli daadsan jaamacadda Gondar gebigeediba imtixaankii dowladda federaalka socda 12-aad waa la joojiyey jabhada la wareegtay faana la wareegtay ardaydina waxna waa la laayay waxna way kala baxsadeen hadda la hubay ilaa 5 qof oo arday ardada mid macallin yahay baa meesha ku dhimatay garoonka diyaaradaha ciidamada faana ee jabhada amxaarada la wareegtay
militariga waa laga faramarooyey sidoo kale saldhigii ciidamada galbeedka waqooyi galbeed ee militariga ethoobiya oo magaalada gondar ku lahaa gebi ahaanba waa lala wareegay waxaa la wareegtay jibada faano dagaal ba-aanaa markani oo xaaladda aan la qiyaasi karin baa ka socda magaalada iyo guud ahaan deegaanka axmaarada diyaaradaha daroniska duuliyaa lahayn ayaa ilaa saa ka dukhaynaya magaalada gudaheeda magaaladii burbur fara badan baa soo gaadhay iyo bililiqo waa la bililiqaystay shacabkii iyo balaayi iyo wixii halista xordaya waa bililiqaystay magaaladii ganacsigeedii guryo fara badan baa la dumiyey oo diyaarada dukhayntoodii hubka waaweyn laysku riday ay burburiyeen sidoo kale labada ciidan ee militariga ethoobiya iyo jabhada faano labada hubka waaweyn bay isticmaalayaan